السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرد مرة أسود هذا ولو عم بقول جرنا برشة اللغة ده جرم الكينا ما نو أستاذ لغة ده رحم معلم وكم على نفس هذا هذا كريتو ما نتو عن قانون دون إيريا ماين يو ماين ماين أوند ماين سأدرد مركان هل كم هذا جرال أوفيشال ده تقف كل أسود جرال كان فضلا سبسكرايب نوصل لو ذا أصحاب تا أدو شير جرينا سو كريتو لو ذا جايو سين نو غير جريان كومنت لايك تا نو غير جري إن شاء الله okay and to begin maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tara ereyga mine iyo mine and sida hor u soo aragnay ayn iyo ayne taasoo aanan dhahnay waxa loo isticmaalay ragga aanan noon dhahnay waxa loo isticmaalay dumarka ayagana taasoo kale to laakiin ayn markay ahayd article ayad ah laakiin hadirtaan mine waxa u taagan tahay mine okay mine mine markaan dhahno waxa u taagan tahay my wixiga u taagan tahay macna wixiga ayo gabadhana wixiga dhada wiilkana soo kale wixay u leeyahay markaanayti wiil gabadha u taagan yihiin okay aan aragno example kimida mine mine okay mine mota macneedu waxay tahay hooyadeeda und iyo mine father aabaheega soo kale mine mota und mine father mine mota und mine father minus hooyadeeda iyo aabaheega okay ere kala aragno okay mine shwesta und mine bruder mine shwesta maana heda walaashayda und iyo mine bruder walaalkayga mine wa my oo loo isticmaalo sister ama female loo isticmaalo anahay und maana heda waa anda mine wa idana my ah bruder inta badan loo isticmaalo haga ama meelka marka waxa u dhiginta shwesta walaashayda iyo saaso kaleto buhuda wa walaalkayga marka mine shwista und mine buhuda walaashayda iyo walaalkayga marka halkaas waxaan u dhamaadaa shirkiina insha Allah ta'ala hadda taard ku cusub fadlan subscribe nasa la wadaag saacadda oo share gareenay nagu dhiirigelin comment insha Allah maasinit